Ugaasha Salaadiinta iyo madax dhaqmeedka iyo waliba wax garadka ku dhaqan magaalada Arabsiyo ayaa maanta shir jiray oo ay ku qabteen magaaladaasi waxa ay kaga hadleen muran xuduudeedka u dhaxeeya labada degmo ee Arabsiya iyo Alleybaday oo labaduba ay ka tirsan yihiin gobolka Gabeley waxaana barasaabka gobolka Gabeley Yusuf Ibrahim Gedi ku eedeeyeen in uu isagu koow ka yahay muranka labada degmo iyagoo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland ka dalbay in uu soo farageliyo arrintani waxaana oday dhaqmeedkan iyo Salaadiinta ku sheegay shirkoodii mid jiray in aanay degmadani Alleybada xaq u lahayn inay cashuurta ka qaado deegaano ka tirsan degmadani Arabsiyo sida Geesa Dheere odayaashani oo arrintan iyagu ka hadlaya ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa maanta waxaanu shirka jaraa'id u qabsannay dhibaatada laba degmo oo walaala ah ninkaa bada saabka ah ee gobolku dhibaatada uu ka dhex aloosay ayaanu u qabannay maanta shirka jaraa'id oo nu ka adkaysan weynay oo ay ummaddii reer Carabsiyood ay si aada u kacaan oo inay bannaanbax sameeyaan oo dhibaato weyn sameeyaan ayaanu ka hor joogsanay marka waxaanu shirka jaraa'id u qabannay maanta oonu dowladda u sheegaynaa maanta ninkaa bada saabkiihi gobolka ee xukumaa laba degmo ayuu si caddaana iskaga horkeenay laba bulsho oo walaala aduu si caddaana iskaga horkeenay waxaanu leenahay wasiirka arrimaha gudaha si degdega xiisad xun baa ka taagan magaalada Carabsiyo dad baanu hortaagannahay dad yaryar oo dhallinyara oo kacdoon aada uga sameeyey qowlka uu ku dhawaaqay cishadii dhowada Carabsiyo dhexdeeda uu kaga dhawaaqay ninka bada saabkii kilomitir ma dhaafi karto markuu yidhi Carabsiyo Alleybadayna inta kale iyadaa leh waayo xiisad baa ka bilaabantay Carabsiyo waxaanu leenahay dowladda sare iyo ta dhexe waxaanu maanta ogeysiinaynaa si degdega degdega xiisad xun baa ka taagan magaalada Carabsiyood waxaanu leenahay si degdega ha uga soo gaadho ha u soo gaadhaanu leenahay siiba wasiirka daakhiliga waa arrimihiisii ha soo kala gaadho oo wax wada leh oo wada degan oo la isku dirayaanu ka nahay annagu gurmad ka nahay dowladda sare waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha waxaanu u sheegaynaa wasiirka daakhiliga waxaanu u sheegaynaa inta ay khusayso oo dhan waxaanu u sheegaynaa dadka walaalaha ee la isku dirayo ee uu isku dirayo bada saabkii wad xukumayay gobolka Gabeley yaa ayaanu annagu gurmad ka nahay gurmadka iyaguna wuxuu ku saabsan yahay saxalay waxay dhacday inaanu halkaa waddada la xidho oo la gooyo oo qalaaqan weyni dhaco oo maanta qeyb bannaanbax weyni dhaco oo ay dhibaato dhacdo taasaanu anagu gurmad ka nahay waxaanu nahay odayaashii Carabsiyood walaalaha la isku dirayo iyo waddada la goynayo bari qalaaqal ku dhacayo oo waxay sababta loo goynayana ay tahay odhaahdii uu bixiyey bada saabka loo goynayo taasi dowladda inta ay khusayso waxa lagu sheegaynaa gurmad baanu nahay dowladdu waxaa ka qabataanu leenahay ku cabanaynaa waxa weeyaan xuduudaha degmooyinka cusub oo aan degmada Alleybaday si aan xeerka waafaqsanayn la isugu hayo dhex mulaaqay taasi oo aanu dacwad ugu tagnay maalin dhaweyto odayaal ahaan iyo maamulka degmada intaanu israacnay aanu u tagnay ninka bada saabka ah oo aanu kala hadalay arrinkaasi wuxuu nagu soo qanciyey bada saabku markii aanu arrinkii u sheegnay in xuduudaha cusubi xeer number 23 loo qaadayo deedna 5 kilomitr alle badana ay yeelanayso Carabsiyana 5 kilomitr ay yeelanayso inta u dhaxaysana gobolku qaadanayo percentagekeedana loo soo celin doono annagu markaa waxaanu nagu xeer dhigayo waddanka xeerkiisu wixii u dhigayo waanu qaadanaynaa waananu aqbalaynaa markii halkan la yimid arrinkii si kaloo ka bedela sidii ayuu ninkii bada saabka go'aanka u dhigay arrinkaasi oo noo aragno arrin deeqa looca dadkan iska horkeenaya degmada Alleybaday waxay cashuur ka qaadaa oon ku celinayaa mar labaad meelo u jirta kilomitir Carabsiyo iskuullo Carabsiyo kilomitir u jira ama ka yar ayaa boodhan Alleybaday lagu qoraa dee ma garan karo aruu aad u fahmi maayo macnaha cidda ku dhacaysayna waxaa samaysaa waxaa faa'iido ay ku jirtaa
هديك يسلح مراي عربسيو يو الله يبضي أي ضدكو دوام كهالليرو يلهدين وكيلومتر الله يبضي يي كق محاضر وقع هذا نيسان وانا اسكت جديد دولة دوام عربسيو يو تجيب الله يبضي تبي تو واحد صلح قالي مرا سابك قبل كجبلي وأدير موتو هنا كوير عصبيين حدودها هي بيرها هي منطقتها عين كاسة مرا سيد اللون احنا حاليو ده تطلب منه صغير فهم سيوم ماشي مش قتل جيو واحد لقى قبل ايه هولا هو بطل هل كان مضي يتاري يا حدود بقى هو هول بطل ده واحد كان بوي هو بطل ايه لقى قبل ايه si kastaba haatee muranka xuduudeed la xiriira dhinaca xuduud waliba qaadista cashuuraha deegaanadani ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxa ay ka dhaxalaysnaayeen labada degmo waa Alaybaday iyo Arabsiye waxaana ay sababi kartaa hadii aan la soo kala gaarin mid labada degmo iyo dadka deegaankaasi colaad u horseeda waa Maxamed Juba shabakada wararka Arabsiye News magaalada Gabeley